أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السنين kusoo dhawaada warka duurnimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar goobelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada jumca ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah Fahad Yasiin oo ku qasbay in ay heshiiyaan mursal iyo lafta gareen gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa hoygiisa ku qabilay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed abdi aziz xasan maxamed lafta gareen oo muddooyinkii dambe la soo warinayay inuu kala dhixay khilaaf aad u culus sida aan xogta ku helnay kulankaas waxa gadaalka riixayay oo soo qaban qaabiyay Fahad Yasiin oo raba in meesha laga saaro kala shakiga muddooyinkii dambe ka dhex taagan labadaasi mas'uul oo ka dhashay qorshaha uu gudoomiyaha shacabka ku doonayay inuu muddo kororsi ugu sameeyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo sida ay ogaatay warbaahinta labada mas'uul ayaa ka wada hadlay turxaan bixinta xiisadda dhexdooda iyo sidii aysan saameyn ugu yeelan lahayn loolanka siyaasadeed ee taagankaasi oo maraya meeshii ugu sarreysay madaxweyne lafta gareen ayaa la rumaysan yahay inuu si cad uga soo horjeedo muddo kororsiga taasi oo haddii ay dhacdo qalalaase weyn gelin karta dalka macadda haddii kulanka oo fikirkaasi bedeli doona mursal oo damacsan muddo kororsi haddii marar kale ay soo kulmaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya laba marna ay ka baaqatay muddo kororsi waxaa kulankaasi ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo aad ugu xiran Fahad Yasiin iyo kuwa maamul goboleedka koonfur galbeed oo iyagu qayb ka ahaa isu soo dhaweynta labada mas'uul oo ku kala irdoobay kala shaki maalmihii dambe soo kala dhexgalay madaxweynaha koonfur galbeed iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay ka mid yihiin mas'uuliyiinta la dhacsan hoggaaminta madaxweynaha waqtigii soo dhammaaday ee taageerada weyn u ah waana sababta u weyn ee filla Soomaaliya isugu soo dhaweynayso si meesha looga saaro khilaafka ka dhexeeya middaasi oo hoos u dhigaysa in labada mas'uul uu midkood ka baxo garabka farmaajo farmaaji iyo Fahad ayaa doonaya in labaduba ay ka garab ciyaaraan filla Soomaaliya kulankani ayaa imaanaya xilli uu hakad ku yimid wadahadaladii gooni gooniga ahaa ee maalmihii u dambeeyey u socday madaxda dowlad goboleedyada sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmaha soo socda uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya damacsan yahay in mar saddexaad lagu dayo muddo koror siyaasa ahaatee lama oga taasi inay meesha ka saari doonto si kastaba ha ahaatee labadaani ayaa haddii khilaafkooda uu sii socdo aysan ku faraxsanayn filla Soomaaliya mursal ayaa horey farmaajo ugu xiray inuu xilka ka qaado lafta gareen islamarkaasina asigana uu u samayn doono muddo kordhin laba sano nadiif ahi wasiirka cadaaladda ayuu yiri igu beddel booska lafta gareen arrintaasi in la gabagabeeyey in kala dib ayaan ka soo sheegi doonaa fadlan la joog calaamada media oo daawo wararkii ugu dambeeyay dhinaca kale waxaa maalmihii u dambeeyay soo badanayay dhaca dadka shacabka ah looga geysanayo magaalada Muqdisho waxaana labadii bari ee u dambeeyay ku soo korortay dhaca loo geysto ganacsatada meheradaha ku leh wadada Makkah al-Mukarrama oo ah aaga ay dowladda federaalka gacanta ku hayso ayaa labadii habeen ee u dambeeyay waxaa dhac hor leh ka bilaabay kooxo ku hubaysan bastoolada kuwaasi oo carwooyinka saaran wadadaasi ka qaata telefoon iyo agab kale ganacsatada dhaca loo geystay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in rag ku hubaysan bastoolada ay ka dhaceen alaabo badan oo yaala carwadooda waxaana qaar ka mid ay ganacsatadaasi loo geystay jirdil intii ay kooxdaasi ku guda jireen falkaasi ganacsade ayaa yiri annagoo shaqadayna gudanayna ayaa waxaa noo soo galay niman tuugo ahay wayna jirdileen oo bistoolada ayay wateen xoog iyo handadaad ayay noo sheegteen hantideeni waxay naga qaateen moobiladii aan ku ganacsanaynay ganacsada kale ayaa yiri xilli aan dukaanka joogay oo fiid aheyd ayaa waxaa ii soo galay laba dhalinyaro ah islamarkaasina waxay iska ka dhigeen dad wax gadanaya kadib bastooladihii ayay igu qabteen waxay naga qaateen moobiladii dhac xoogan ayay ii geysteen ayuu yiri si kastaba arrintani ayaa muujinaysa heerka dhaca uu ka gaaray magaalada Muqdisho waana mid ku cusub in xilli hore oo fiid ahi dhac loo geysto ganacsatada ku yaala afafka hore ee wadada Makka al-Mukarrama islamarkaasina waa halka keliya ee magaalada Muqdisho dowladda kaga xoogan tahay dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ahi geysa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 12aad ayaa ciidamo dheeraad ahi geeyay deegaanada ceel dheere ee gobolka Galgaduud kadib markii dhowr jeer deegaankaasi miinooyin ku aasay wadada xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ujeedka howlgallada loo sameeyay ay tahay sidii looga hortagi lahaa Al-Shabaab mararka qaarkood si dhumaalaysi ay ku soo gala deegaanka saraakiisha ciidamada guutada 15aad ayaa ciidamada ka dalbaday inay adkeeyaan amniga deegaanada islamarkaasina ay ka hortagaan weerarada iyo miinooyinka Al-Shabaab ku aasaan wadada xiriirisa deegaanka ceel dheere iyo magaalada Dhuusamareeb
dhowr jeer ayaa wadada Eeldheere waxaa ka dhacay qaraxyo miino oo lagu dilay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya waxaana haatan saraakiisha ciidamada ay sheegeen in amniga uu yahay mid la isku halayn kara. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah madaxdii hore ee dalka Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo qaatay doorkii loogu talagalay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday Farmaajo isla markaasina dadaal xoogan ka wada magaalada Muqdisho laakiin Farmaajo uu ka jiifo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay ka shaqeynaya sidii loo xallin lahaa muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya isla markaasina dhexda u xirteen sidii xal waara loogu gaari lahay halka Farmaajo wax kasta oo lasoo dhoodhoobo laysu keenan oo asigana kala jibinayo. Xasan Sheikh iyo Sheikh Sharif ayaa ka shaqeeyay sidii laysu keeni lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa mucaaradka ah iyadoo ay goobjoog yihiin wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale labadan madaxweyne ee hore ayaa xoog badan geliyay sidii ay dhinacyada isu fahmi lahaayeen waana sababta keentay in ay qabsoomaan shirar u gaar ahay shanta madaxweyne maamul goboleed waxaana ka shaqeeyay madaxdii hore oo halkaasi oday ka noqday halka madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday 2017 sheegay in uu dalka nabdoon ka noqonayo. Nabadoonnimo iska dhaafe labadii heshiis lagu keenay ayuu sii kala furfuraa. Wararka aan helayno ayaa tilmaamaya in waqtiyada qaar ay goobjoog u noqdeen ka gudbinta qodobo la isku mari waayay inkastoo ugu dambeyntii shirkii uu istaagay taasina waxaa sababteeda keenay filla Soomaaliya. Dadaal badan oo ay muujiyeen iyo shanta maamul goboleed ayay isku keeneen markii ay wada fadhiisteen Farmaajo ayaa saddexdii saaxiibada la ahaa dhabarka ka jibiyay isla markaasina sheegay in halkaasi ay la heshiin karin Dan iyo Axmed Madoobe. Wararka aan helayno ayaa tilmaamaya in waqtiyada qaar ay goobjoog u noqdeen. Isku keenida iyo u kala dabqaadida dhinacyada siyaasadda Soomaaliya waa howl u taallay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo dowladdiisa balse waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu qayb ku leeyahay khilaafyada dalka isla markaas sina uu doonaynin in dalka doorasho ay ka dhacda amaba asiga uu jiheeyo qaabkii doorasho boob ahi u dhici lahayd. Dad badan ayaa qaba in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka ay qaateen doorkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo doorkaas oo ahaa isku wadidda dalka iyo dadka isla markaasina mucaarad iyo muxaafid iyo qaabkii doorashada u dhici lahayd gabi ahaanba isku wadaan. Labadaani oday labadaani madaxweyne hore ayaa ka go'an in xal laga gaaro khilaafyada jira si dalka uu u galo doorasho taasi oo haddii aysan dhicin horseedi karta qalalaasa siyaasadeed iyo dagaal sokeeye. Kelitaliyaha madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo oo ilaa iminka filla Soomaaliya ku jira ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in saaxiibadiisa Itoobiya iyo Kenya ay u sheegeen in uu dalka iska sii joogi karo bilaa doorasho la'aan laakiin shacabka iyo siyaasiinta Soomaaliyeed ayaa taasi marnaba ogolaan doonin. Dhinaca kale maxay ka wada hadleen Saciiddani iyo safiirka Sweden ee jooga Soomaaliya? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulan gaar ahay la qaatay ambassador Stephen oo ah safiirka Sweden u jooga magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Dani iyo safiirka ayaa kulankooda oo saacado badan qaatay uga wada hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashada 2021-ka. Sidoo kale labada mas'uul ayaa isla soo qaatay caqabadaha hortaagan qabsoomidda shirka wada tashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kulankan ayaa qayb ka noqonaya wada hadallo maalmihii u dambeeyay ka socda magaalada Muqdisho kuwaasi oo looga arrinsanayay xaaladda adag ee kala guurka ahi. Saciiddani oo maalmo badan ku sugan Muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha dowladda iyo hannaanka ay u wajahayso doorashooyinka ka dhacaya dalka maadaama filla Soomaaliya ay doonayso in doorasho boob ahi la qabto. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan mid cakiran ah waxaana la isku mari waayay kulamo la isugu soo dhaweeyay dowladda dhexe Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Lama oga meesha ay ku biyo shuban doonto xaaladda siyaasadeed ee cakiran maadaama ay soo dhowdahay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Dhinaca kale madaxweynaha fashilma ee Hirshabeelle oo gaaray degmada Warshiik, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo toddobaadyadii la soo dhaafay ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu gaaray degmada Warshiik ee gobolka Shabeellada Dhexe 4 cisho ayuu ku sugnaa Muqdisho tan iyo markii la doortay 4 bil ayuu ku dhow yahay ilaa iminka ma iscaleema saarin. Baladweyne waa uu tagi la'yahay, Farmaajo ayuu jeebka ugu jiraa. Wafdiga madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxaa degmada Warshiik ku soo dhaweeyay golaha deegaanka degmada Warshiik saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmadaas iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib madaxweynaha Hirshabeelle oo ay wehliyaan mas'uuliyiin maamulka degmada Warshiik ayaa waxa uu dhagax dhigay iskuul laga dhisayo xeebta degmadaasi kaasi oo ay wax ku baran doonaan dadka ku nool degmada Warshiik iyo tuulooyinka hoostaga. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdiga hoggaaminayo ayaa degmada Warshiik u tagay dhammaystirka heshiisyo nabadeed oo laga dhex waday beelo ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Warshiik ee gobolka Shabeellada Dhexe.
dhageystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.